Xubno kamida golaha deegaanka ee degmada Berbera kuwaas oo ay kamid yihiin gudoomiyasha gudiyada arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ee golaha deegaanka ee Berbera oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa jawaab ka bixiyay dhaliilo isbarkan oo maalintii shalay kasoo yeedhay Xubno kale oo kamida isla golaha deegaanka ee degmada Berbera dhaliilahaasi oo ku qotomay shacabka degan xaafadda Xaraabo ee Berbera oo la rarayo mashruuca Berbera Urban Development ee xeebta Batalaale laga fulinayo iyo fasaxlaan ay sheegeen in maayarkii Berbera mudane Cabdishakuur Ciidin uu dalka dabadiisa ugu baxay. Waxaanay xubnahan maanta jawaabay dhammaan eedahaasi ku tilmaameen kuwa aan waxba ka jirin, waxaanay eedo culus u jeediyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee safarka ku jooga Berbera, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera kala qaybinayaan iyagoo dana u gaara uga faa'iidaysanaya. Xubnahani oo kale ahaa mudane Cali Cabdidheere, mudane Maxamed Case, mudane Sheekh Maxamed Maxamuud, mudane Axmed Xaaji Cali Caynaba ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. Waxaa xildhibaan lagu yahay ee kii dhacay ku dhacay ee kii deegaanka ahaa deegaan ku yahay maanta xildhibaan ku yahay waxa weeye waa sharci weeye. Meesha la yidhaahdo Xiraabo maayorku iyo maayorku xigeenka iyo fulintu gacanta kumay qaadan, iyagu gacan ay weelayeen kumay fulin. Golahay hor keeneen, golaha markay hor keeneen waa la ansixiyey. Golaha saa ogtihiin oo 13 mudane, 13 ka mudane 9 mudane ansixiyey. Iminka ragga hadlaya qaar ka mid a ayaa ansixiyey. Xaraabo markii la ansixiyey waxaa ka soo baxday cabasho. Cabashadii ka soo baxday haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada iyo xildhibaano kale oo aanu kaashanay, waanu ka howlgalay saddex xildhibaan baan iminka halka ka carabaabayaa, xildhibaan jaamac iyo ina Nuur Wacays oo iminka shalay tago oo ah gudoomiyaha guddida dhulka ee golaha deegaanka. Raggii shalay ta hadlayana ka mid ahaa shir baan ku qabanay beach, waxaan u yeernay 12 qoys ee barta ku jiray. Waxaanu nahay anagu hidikaanu nahay, haddaanu nahay golihii deegaanka arrimihii bulshadana waan u nahay, guddiga arrimaha bulshadana waan u nahay, xildhibaano kalena waynu la joogaan. Bal waxaa ku qancaysaan ee maanta ah hawshaasi inoogu dhammaanaysa idinku afkiina ka sheegta. Waxaanu ku qancaynaa bay yidhaahdeen. Waxaan ku hadlayaa wax Ilaahay igu og yahay, waxaa warwareegaysiiyo siyaasad iyo hebel ku difaacayo, hebel ku raacmina maaha. Waxay yidhaahdeen waxaanu ku qancaynaa xildhibaano, waxaanu ku qancaynaa idinka oo 12 balood oo aanu degno iyo 12 meheradoodna aan laga siiyo meesha Xiraabo la yahdo ayaanu ku qancaynaa. Waxaa loo ogolaa markaa 12 meheradood Xiraabo ku taala ayaa loo ogolaa, laakiin wax kale looma ogolayn. Waxaanu ka shaqaynay wanaag guuda. Waxaan u tagnay aniga iyo ninka la yahdo jaamac iyana Nuur Wacays, waxaan u tagnay gudoomiyaha golaha deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayihii Maqasoo Cabdikariin ahaa. Waxaanu ka codsanay inay ama magaalo cad ka noqoto ama aan noqoto waraabe utaagii, inay 12 balood oo ay degaan in la siiyo dadkaas la siiyo. Wuu naga aqbalay, dhammaantood way naga aqbaleen, garabtii baana la geeyey. Ninka la yahay ina Nuur Wacays anigu waa ka habsaamay subaxdii la geeyey. Waxa Ilaahay igu og yahay, isagaa weydiiyo waxaan ku wuri ina Nuur Wacaysow ma ku soo qaracday meesha dadka la geeyey? Waa meel leerkii leh oo biyihii leh oo aan ku qancay, ayuu yidhi. Waa war xaqiiqa, waa mid aan baqabaqaada ahayn, waa mid aan hebel xume ahayn, waa mid jirta. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Berbera inaan anagu iyaga matalayno oo ka shaqeynayno wanaagooda. Markii ay ku jireen iminka ay Xiraabo ku jireen, jiingad muu gelin karayn, muu dhisan karayn, meel u xalaala ma ahayn, meel dalyo yahay bay ahayd. Golahu wuxuu gacanta u taagay inay iyagu yeeshaan. Marka u horeysa waxay tahay goobtu goob ay ka mas-uuliyadeeda ay leedahay dowladda hoose, dhulkii danta guud ee dowladda hoose kamid tahay ama gurtadaha ay kamid tahay. Waxaan ku darayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee 10 ah ee shirka u horeeyay Hargeysa kusoo galay,
ee shaqo aan u socon ee u socday kala qaybinta maanta sharta golaha deegaanka ee Berbera mid buu ahaa Yaquub baa warbixinteeda bixiyay wuxuu golaha deegaanka waa mid maanta mid minihi cidna kala qaybisay oo qolada meel fariisay ee ka shaqeysay waa baarlamaanka weey waa ragii la doortay ayaa kala qaybiyay oo halka qolada meel fariisay waxaan leedahay arrikaas arrin ugu muhiimsan iyo arrin wanaagsan midna ma aha rool baa leedahay sharci dejin baa leedahay in inta meeliyaha fariisataan u yeedhaan dadweynaha oo aan kicisan oo aan meeliyaha soo fariistay xaq u leedahay waxaan bayaaminayaa shaqo uu ku maqan yahay maayarka magaalada Berbera taasoo ugu baxay dalka dibadiisa oo iyadoo oo aan meesha dhaliil ku jirin ragga qaar ay ka dhigayaan dhaliil shaqada uu tagay dalka dibadiisa taasoo ahaa fasax shaqo uu ka qaatay guddida guddi hoosaadka laba gudoomiye guddi hoosaad maraaxil dhibaanka sidaa lahaa isaga laftiisa ayaa ku maqnaa fasax oo warbixin baanu hayne waxaan u sheegaynaa inuu shaqadii maayar ku-xigeenku hayo saxiixii uu sii wareejiyey isagu uu sifo sharciya ku maqan yahay uu dalka dibadiisa shaqo u joogo oo ay la socdaan weliba keliya aanu ku ahayn maayarka caasimada cabdikariin iyo maayarka oodweyne oo ay yihiin saddex maayar oo dalka dibadiisa shaqo u tagay taas ayaana aan ahayn biyo kama dhibcaan oo ah mid aan mugdi ku jirin oo in been laga sheega aan ahayn oo wax cadaana ah inuu ku maqan yahay shaqo annaguna ka golo deegaan ahaan aanu ogsoonahay halka uu ku maqan yahay iyo waxa uu ku maqan yahay guddoomiyuhu midnimada golaha goluhu waxaa golo midaysan guddoomiyihii muddada dheeraa ee 8 sano guddoomiye ku-xigeenka ayaa Yaquub ayaa warbixintayada markii dambe soo saaxiibkay ayaa markii ugu dambeysay warbixintayada soo gabagabeeyey waxa uu sheegay xildhibaanada maanta ee golaha deegaanka ahay inaan ahayn xildhibaano gobol meel kale laga keenay inay xildhibaano reer Berbera ay yihiin inay xildhibaano u midaysan danta Berbera iyo horumarinteeda ay yihiin waxa laaliyo wax ku dhex jiraa haba yaraatee aanaysan jirin saasaan ku kala tagnay waxay taasi keentay in la ka hawlgalo waayo ujeeddadii loo socday tan ma ahayn waxay ahayd inaanu sidaanu maanta u kala fadhino la yiraahdo qoloba meel loo soo fariisiyey in golaha loo qaybiyo taasina xaaraan bay ahayd NFD ku waa jira ayaanu waxa leeyahay adiguna inaad qalseexataad kaleeriyaysa ismaan lahayn xildhibaanadii qaranku Berbera oo midaysan inta yimaadaan bay shacabkeedana meel soo tubayaan golihii deegaankana qoloba odhanayaan meel soo fadhiista ee waxaan islahaa waxay idii odhanayaan maxaanu qaranka idii ka doonaa iyo laxamadii macaanaa ee ay maalintii hore noo saareen ee ay nagala hadliyeen laakiin ujeeddadu waxay noqotay dan gaara in ay u socdeen oo ay u soo diyaar garoobeen badda cagaha geli oo ay u soo diyaar garoobeen in la yidhaahdo xaraabooda badda cagaha geli wixii dhulkii danta guud ahaa ee laga wada hadlay ee hore looga hadlay ee xeer lagu fuliyey inay u yimaadaan waan ka xumahay aad iyo aad baan ugu xumahay waxaan ku soo gabagabeynayaa nin sheekha oo caalimo laga aflaxo oo wadaad u xir haystay ayaa nin ku dadaalay wuxuu is yidhi markii berigi hore marka sheekha dee casharka casharada loo soo xiro waa la diri jiro waxa loo deegaan kale loo diri jiro dabeedna nin buu aad ugu tabcay oo is yidhi aad dirtid maalin walba markuu is yidhaahdo hadduu sheekhaas dhammaystay cilmigii dhammaystay ayuu arkaa wadaadkii oo ku dhex jira caruurtii oo subciskii iyo fadxaadii la qaadaya maanta dambuu yeedhay wareedha maxaa kaasii buuri aniguna waxaan doonayaa sheekh caalimi oo muftiye inaan kaa dhigo adiguna kabiirkii unbaad u muhanaysaa waxaad moodaa ragga qaar inay kabiirnimadii unu muhanayaan waxaan in yar ka odhanayaa shacabka reer Berbera aad iyo aad kaanu jecelahay oo aan mar kasta ku dhaadano aanu ku faano oo kuwa annaga maanta halkaan joogno iyo meel kasii sarreysa mana joojiyey inaanu maanta golihii deegaanka ay doorteen mid kaayaba dhinac fadhiisto oo uu ka hadlo taas waxa weeye raalligelin buuxda way idinka raalligelinaynaa annaga maanta taayadu hadalka waa nalkaga horreeyey dhowr jeer horena waa la hadlay maaha taayadu jawaab laakiin waxaan ka maarmi weynay ilaa shacabka inaan la ambin inaan la jahwareerin ayaan waxaan u galay inaanu iftiimino wax waliba halka ay marayaan waayo dadkii aa u gumateen ayaanu nahay intan xanaftayadii doorashada hore aan u sheego horey u dhammaatay
laakiin imika waa la yara kilinkileeyo nabarka waa la xuqaa dhirka la yara taabtaa saaxiibadeena isxambaarkee golaheenni wakiilada iyo golahi deegaanka oo isxambaarsan ayuu baa dub soo yara xuqay xanaftii dabadeedna waa kala fadhigaasina halkuu ka yimi laa walba maanan kala fadhiine waa garanaysaan raalli ka hadan mar labaad idin leenahay waxa weeye meeshaan soo yaal la yiraahdo dadkii laga raray iyo dadkii yaalay meesha xero caydheed annagu dee dhulka maanaan doonin iyagaanu deegaanan wax u qaybinna qaarna waxay ahaayeen raggii hore naafada ahaa ee salamta ahaa qaarna dadkii meesha xero yaalay bay ahaayeen iyagaanu u qaybinay iyagaanu kuwii kale ee meesha xero yaalay dhul dheeraada ayaanu siinay oo aanay lahayn waanu geyni waanu u mitirinay waxaanu ku war halkaa deega leydhka iyo biyaha iyo wax walba leh waxaa rarkii baa naga dhiban rarkii dowladda hoose ayaa ku dartay taasu sidaa ayay ku fushay nimankan baarlaba kaa rag dana gaara u socda ayaa ku jiray meesha oo dhul dowladdu leeday doonaya oo rag xildhibaanaa ka hadashiiyey oo naga mid ha ka hadashiiyey oo qoys u hadlay anagu qaran baan u hadlayna qoys bay u hadleen marka waxa weeye haddii uu ninkaasu leeyahay dhulka hay-ada sharci baa jira inuu hay-adaha sharciga wixiisa geysto ka doodo ka hadlo sharci wixiisa ku qaataa bay ahayd laakiin waxa weye inuu xildhibaanada ku kala qaybiyo qaar ii hadla oo cidlo ku xidho waa wax xaaraana weeye waxaanu leenahay shicibka reer berbera yaan nin dan leh oo dhul doondoonaya yuu beenidii sheegi annagu dhulleydi ka doonmayno wixiinaanad ii qabinaynaa wixiinaanad ku falaysiinaynaa annagu sidaa ayaanu leenahay reer berbera xildhibaanadii baanu nahay xildhibaanadiinni baanu nahay kuwii magaalada ka soo baxay baanu nahay kuwii idiin daliinaya baanu nahay meeshanna cod aqlibyada ayaa lagu waasixiyey kuwa imika qaylinaya suuqa ka qaylinaya anagu isku afaanoy marka waasixinaynay iskuna mid baanu ahayn waxba yaan waxba laydinku shubi oo been laydii sheegi annagu waxaanu doonaynaa dhulkiina awalla sharci umaydaan lahayn dowladda hoosaa lahayd waa laydii sharciyeeyey waa laydi siiyey dhulkanaa laydi geeyey anugu halkaa idinka haray anugu ma garanayo anigu horta waxaan ahay guddoomiyaha guddo hoosaadka maaliyadda sidii xildhibaankii shalay uu ka dhawaajiyey xildhibaanada ka mid ahaa waxaa jiray mashruuc la yidhaahdo Berbera Urban Development Project mashruucani haba yaraatee annagu waxaanu nahay xildhibaanadii magaaladaadu doorateen dabagelkiisa iyo hubintiisa iyo ka warkeenistiisa dee annagaad noo doorateen mashruuca wax isdabamarina iyo wax dangaara ama wax musuq maasaqa ama afka qaraad lagu yidhaahdo corruption annagu kuma hayno sida daacadda Ilaahay naga tahay ma ogin mana jirto hawshiina gacantaa lagu hayaa qof kasta oo doonaya hadday tahay miidiyaha hadday tahay dadweynaha iyo intii kale ay khusaysaana dini walba indhihiisa u mucalinee mashruucii wuu socdaa qolada kontaraaga qaadatay oo wejigii koowaad oo socda ama beefmentigii tegayey biijka wuu socdaa mashruucaasi siduu ahayd buu fulayaa sidaan hore uga dhawaajiyeyna war waxaan anagu codsi un bay noo ahaayeen laga aqbalay laakiin hay-adihii bixiyay oo yurubiyaana oo aan ninaba saamaxayn xisaabtankoodu uu meel yaallo ayaa ku daba taagan annagu dabagalkaanu leenahay kuwaas ayaa la xisaabtamaya hay-adahay u dhiibteen qolyahay kontaraaga siiyeen laakiin hawshi sideedii bay u socotaa iyaga markaa waxaan ku soo dilayaa hadalkayga mar labaad iyo mar saddexaadba hadday shirkadaha kontaraaga qaatay tahay iyo hadday tahay hay-adda fulinta ah iyo habitat de wixii su'aalka qabaa halkaasay la xiriiri doonaan annaguna dabagalkayagii waanu ku taagannahay wax khaldanna ma aragno maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv berbera hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland